magacaygu waa farax maxamuud siciid waxaan ka cabanayay xanuunka fiixbiyooda oo macdanta igaga taallay kabacdi dhakhaatiir badan burciya hargeysaba waan tegay wax dawaa kamaan helin waxaan la xidhiidhay shirkadda formalatayn dawooyin baan ka qaatay talooyinkii iyo dawooyinkii markaan sidooda u qaatay ilaahay wuu igu caafiyey alxamdulilah fiixdii waan ka bogsaday laba caruurna kabacdi waan dhalay alxamdulilah aada baan u fiicana dhakhaatiirta halkaa fadhiisana ilaahay khayra siiyo. Magacayga waxaa la dhaahdaa Xaliimo Ibraahim Cabsiiye. Xanuunno badan baan ka cabanayay xubnaha jilbaha maxaan ku idhaahdaayay keliyaha uruuqda oo dhan macal gacmaha gaastari dhiikar maxaa bakteriya maxaan ku dhahaa infection gelin igu soo raagay sanado badan dhakhaatiirta in badan baan soo maray Jabuuti Tirdhabo Herer Jigjiga dhagax buur Hargeysa Boorama meel kasti waan soo maray dhakhtar kasti dawo waan ka qaatay wax dawo aan ka helay ma arag. Kadib waxaan imid shirkadda Formulantan doktorkii baan la kulmay taladii uu siiyey iyo dawadii uu siiyey waan ku caafimaaday halkaas sideed u qaatay inta dawada nasiisayna Ilaahay dambi dhaaf iyo darajo dheeraad ah siiyo. Magacaygu waa Madiina Cabdi Axmed. Hooyaday Xaliimo Ibraahim Cabsiiye way xanuunsanaysay muddo 25 sano ah waxay ka cabanaysay fiixda halkaa kaga taalay laabta iyo qoorta iyo waxa macaan dhiikar rheumatism gariir macaanku xoog u kaca marna dhaca jirkoo dhan oo xanuun gaastari dhaqtar walba waanu soo marnay Soomaaliland iyo Itoobiya iyo Jabuutiba. Kadib waxaan keenay iyadoo gumcaha lagu sido shirkadan Formulateer baan keenay doktorkii baan la kulanay dawadii taladoona siiyey markaan sideeda u siinay way caafimaaday waanu ku soo noqonay dawo kalena haddana ka qaadanay imka alxamdulillah way fiican tahay lugaheeday ku timiday lugaheeda kaga tagtay markii hore iyadoo sidaa u sidnaan keenay imika alxamdulillah way fiican tahay doktoradan halka fadhiisan oo nuu ducaynayna. Shirkadda dawooyinka dabiiciga ee Formulateen waxay ku haysaa dawooyin kala duwan oo samaysan dhammaan cudurrada ku dhaca jirka bini'aadamka. Dawooyinka shirkaddu ku haysa waxaa ka mid ah dawooyin waxtar weyn u leh gaastirida, bawaasiirta, infekshanka, cudurrada maqaarka, kelyaha, wadnaha, beerka, cudurrada lafaha iyo iskuusyada, burooyinka iyo fiixaha, noocyada kala duwan ee kansarka, cudurrada qanjidhada, sixidda hormoonada, ilmaqaadista iyo kahortagga ilmo-soo-dilanka. Qofka si sax ah u qaata dawooyinka Formulateen, talooyinka la socda si buuxda u raaca, Ilaahayna la kaashada waxa hubaala inaanu helaynin dawooyinka waxtar badan caafimaadkiisa. Xarunta Hargeysa ee shirkadda Formulateen waxaa ka hawlgala Dr. Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe iyo Dr. Xasan Cumar Xaga, waxaana furan tahay labada gelin ee dhammaan maalmaha isbuuca marka laga reebo maalinta Jimcaha. Haddaba kala xidhiidh shirkadda Formulateen telefoonada shaashada idinka muuqda. Unique Healing Abroad.